gabadheedu waxay ugu dambeysay hadda muddo waxa laga jooga bil waxa la waayay taariikh 6 bishii 10aad in soo dhaafnay in xafadii ka baxday iyadoo leedahay buugag baan soo gadanaya in waxaan photocopy ka soo qaadanayaa yaan past papers waraaqadii zaman KCPE lagu sameeyay amal imtixaanka waraaqadii lagu sameeyay ha KCPE gi hore yani waraaqii imtixaanka imtixaanadkii hore lagu sameeyay baan ka soo qaadanayaa photocopy si aan revision lagu sameeyo marka aniga Nairobi baan joogay markaas lacag baan u soo diray 500 ah waxaan ku soo diray agent M-Pesa ah madama iyada telefoon haysan waxaan ku rewiilka gabadha markay ku timaado si gabadhan uu garanayay markay u tagtay uu siiyay kadibna si u baxday xaafadta uga baxday ayaanta may soo noqon gabadh waxa sheegtay inay iskuul dhiganeysa sanadkan imtixaanka isku diyaarinaysa dabcan waa tahay dabeecadaheeda ka waran markay guriga joogtay maxaad ka dareemi jirtay ma qof noocayahay walaahi gabadh markay guriga joogtay gabar normal bay iska ahayd iskuulkeeda markay ka timaado dad badan sahal badan saa ma qabi jirin hadda salaad la adeemay guriga kasoo bix jirtay way sanad dukan jirtay buugta iska akhrisan jirtay TV bay iska eegsan jirtay hadda wax loo adeegsado bay dadka u keen jirtay xaafada uma tagi jirin saaxiibana ma u tagi jirin xaafada kama bixi jirin dadkan gobolka Soomaalida la dhaqmiyay ahayd mise Soomaalida kale kiyada kale qaybeeda kale ka timid dad heer okay iyada gabadha halkan kuma in dhalanin waxay ku dhalatay gobolka loo yaqaan Samburu district ama meshii ku dhalatay kusoo kortay mar dhawaytay halkan keenay marka dadka aad isku ma dardarjinta Soomaalida Soomaaliya xitaa xoogaa saaid uma taqaano marka aad isku ma dardarjin Soomaaliga gabadha saaxiba ama dad u iman jiray oo ku taxluuqay oo guriga iman jiray ama la sheekaysan jirtay ma jiraan may gabadha noocaas ma jirin gabdhaha istaqaanay waa xaafadeena jiraankaana iyagana inay wadada iskaga hor imaadaan si salaamaan ama maybe dugsiga mar qaarkooda kulmaan mooyaane xaafada cid ugu imaan jirtay ma jirin iyadana xaafadadu leh may tegi jirin waxaad noo sheegtay buuggan hadda adigu aad gacanta ku haysa inay qortay waxyaalaha ay ku qortay ay ka tagtay maxaa ka mid ahaa oo ka xusi kartaa wallaahi buugganayto maalinka itigeysa horta hori kamaanu helin waayo dhulbay u qoday gelisay kadib markii aan soo helay buuggii markaan ay akhriyay waxaan ka dareemay like inay leedahay aniga islaamiga noloshiisa way ugu adag tahay oo xijaabadan dharkan waaweyn la qaadanayo xoogaa yara dhibsaday oo waxaan jeclaan lahaa inaan heesaa noqdo oo luuqada ingiriiskan ku heeso oo waxyaala noocaas ah waa tahay adiga marka wax cadaadisad ku haysay baa jiray marka guriga la joogay gabadha xilliyada qaar waxaa la sheegay waalidiintu inay yihiin kuwa cadaadis ilmaha ku hayo dhibaatooyin u geysta inay xataa lumaan maya aniga wax cadaadisaan u geysana ma laha gabar ahaan xitaa weligay shaqo uma dirin waayo taanku aan guursaday weligay shaqaale la qabi jiray marka aniga may ana cadaadisaan u geystay ma laha aan ahayn adiga qof musinaa tahay heesa iyo waxaas kuma banaana yani dharka gabadha qaatid ma banaana waxaas ka badan waxaan ku dhahay kale ma jirtaa umaleyn inay dhibi karaan yaa waa tahay marka ayadu marka hobbigeeda ama waxay jecleed wuxuu ahamiya inay fanaan noqoto si ku shaqo ha inay fanaanad noqoto inay heesto iyo inay ninkisa camal ay jeceshahay dharka gaaban ay qaadato waxyaala noocaas ah waa tahay marka taas waxay ahayd wax isku qabsan jirteen ha mostly waxaan isku fahmi weynay anay iyada naga dhexeeyay sida badan aan ku wada murmi jiray aaladan internetka facebook ma geli jirtay oo guriga ma yaalleen sida mobile weyn oo kala ma lahayd my facebook marmar qaar mobile internet leeyahay ani waan leeyahay marmar qaar keyga iga barida muslimkii qaadatay waxay eegtaa heesa heesa iyo niman heesa iyo Justin Bieber iyo waxyaalo noocaas bay eegtaa marka gabadhi waa la waayay hal bil ka hor ayaa la leeyahay ma soo bandhigtay oo ma la kaashatay dowladdii oo ciidamada booliska ma ku wargelisay arrintaas ha dowladda booliska ayaantii gabadha habeenkii la waayay aroorteedii baan ku kalahnay arrintii baan u sheegnay waxaynu u dhaheen in soo raadiya gabadha 24 saacadood nagu soo noqda maalinta labaad aan ku noqonay waxay inoo qoreen yacni kees bay inoo qoreen OB bay nasiyeen number OB bay nasiyeen wixii dhanna keeska raacrayno signal baan dirayna waa raadinayna marka relax garee adiga iska fariisto marka anaga kula raadinayna but so far hadda inta ayaantii ilaa maanta ay bil laga joogo waxay kasoo iga soo sheegeen ama wax la socday la socdeen arrintaasi ma jirto wax raq iyo raad ah ama tilmaam ah oo aad haysta ma jiraan may ilaa maanta xitaa qof igu dhahay gabadhaasi meelaan maalin ku arki waayay xitaa qof meel uu ku sheego weli ma helin.